عوضة فيلا صوماليا شرقارة أيها أي كوكب صدين حسن شيخ محمود مدحوينة جمهورية الصوماليا إيوه نمانكي معارضك أي وضع هايين أو مانتا كشري هوتيل دكيل إيربورك أدن عبدي شركة دادكي مانتا كسو وضع قيب قلي عوضة كما إيسان سو وضع قيب قلين شرقارة أيو أها وكان معي شركاسي حارونتا فيلا صوماليا وحاكسو قيب قلي مدحوينة جمهورية فدرالك حسن شيخ محمود حلدبان عبد القادر عصبلي وأود شيء ورسنجلي هرتي أبقال سيدوكالي وحاكسو قيب قلي عمر عبد الرشيد رئيس الوساري هر الصوماليا أود شيء متشارتين عثمان محمود سيدوكالي وحاكسو قيب قلي مدحويني هرئي بنتلان أهنا رئيس الوساري هرئي جمهورية فدرالك صوماليات مدنى عبد الولي علي قاس وأود شيء متشارتين عمر محمود إيوه شريف حسن شيخ آدن أو ديقل إمير فلكة سعودة إيوه شيخ شريف شيخ أحمد محيكا وضا هدلين قضبك أقومي مسانوا إنتاسي دوت إيه فلنقين دير كدب قلبا شقا الله ديري عبدولي علي قاس إيوه عمر عبد الرشيد وحالقويري بنتلان أيان إذن حل صارني إن سعيد عبد الله الدني ماشى آت كتران تريسان وآت كسادان بنتلان نظامك هذا كجيرانا النجا آت نهوس كنتان شقدها سلو ديبي لعجف ربضن إن لو ديبايو والله بلن قاضي وحان الجويري وحاكون قنيسان جروي بنتلان شقدها ماشى سكسي وضع فرفريدة سياسة سعيد عبد الله الدني إيه بنتلان سيدو كالي لبداسي مسؤول مسيحي كرميدكا ويهي عمر عبد الرشيد يا عبد الولي علي قاس ميدكوت وحا لو بلان قاضي رئيس الوسارها جمهورية دا فدرالك صوماليات إن لغا ديقاي أنيقو مركب مع عمر عبد الرشيد وهاد كور حسن شيخ محمود اسكو في عنايين ميا مسه عبد الولي علي قاس ميدكا رئيس الوسارها لو بلان قاضي هدانا هي اس ام سي لبداسي ما كلا حقيجين كرنو لكن لبداسي ميدكوت ايا لو بلان قاضي شيخ شريف شيخ احمد ور او دن اسغو دنك سومكا ايو كغا سو قايب غلي غورغيس اسغو جوغا سومكو كغا جيري ور وها او كو سو كوباي حسن شيقو علاعل ايو دود هادل كلا كاما دغيسنايو شريف حسن شيخ ادن إن بيدبا أجيسيت مدحوينة استيت كميلان وكي هي بسان كاربنا عوضنا وحي لقو آميي شريف حسن شيخ آدن إن مدحوينها استيت كميلان ويهي لقونا بدلا يو أبد عسيس لفتا قرين إسلا مركاسنا لفتا قرين يدولة دا ميلان وير دق دق أه لقو قادي دونو سيداسا قوان لقو قاري شيخ شريف وحا او قدر صديبا وحي أهيد شريف حسن شيخ آدن أو بيدبا مدحوينة كأه شقادة آن كودري واتاس وحكالو آن كودري مجرتو سيداس أيو كويري شيخ شريف مدحويني هورا صوماليا حسن شيخ محمود ساسو كويري وحانا اللي اسلق قويي أرينتا ميلان إن لددجيو شريف حسن وحال كويري وكو جيني نا بيدبو حسن شيخ وحو كويري وكو جيني يا بيدبو دوت كما تاقنا مدحويننا واكن نقونا يسا بلوين كدب شبه الله هو سعياد أدوغونا صحيحة يسا إن شبه الله هو سعنقا آن قوصانا إنو قضب كاسي نو واسحيحة يسا شرود لقو قينا إماشاسي واسيداسي هاد الشركة وحوكنا عاي فيلا صوماليا وحما أركي سعانيقو معني وإلتهاي آن لها يماهن ووحان أنقا قوب جوق واحين هورت الشقوين كسيداسا اللو كالاقاطي حسن شيخ محمود مالين تبرئة شركي لبضا مالموت مالين لصور دافي مالين تبرئة تولاء لربائين لصور أفجرو سيدا ورقد دي سهدكو قرن وديار سن وحودوني يا وحي هرورنا وكان نقضى إنو يرادو مع دورشاد قفي عط دورشاد إمام القبلية ديادا وقتك اللو قدري وحاسي مجران
doorasho degdeg ah la galo inuu yiraado iyadoo loo dig iyo dam leeyahay lafta gareen iyo qorqor siiba lafta gareen dagaal degdegna in lagu qaado sidaasi ayuu rabaa madasha wada tashiga qaran go'aamadii ka soo baxay waa wax kama jiraan waa ka noqonay xasan sheekh maxamuud haddaan wax isbedelin warqadiisii caawa shirkii ka dhacay villa soomaaliya sidaasi ayuu ku qortay waa dagaal uu isu diyaarinaya maamul goboleedyada geesta kale xasan sheekh maxamuud wuxuu diyaarinayaa in guddoomiye aadan madoobe guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliyana in kursiga laga qaado lagu bedelo qof kale waxayna u badan tahay in ay doonayaan brofesor maxamed sheekh cusmaan jawaari in meesha la geeyo xisaabta marka sidaasi la isu dhigo anigu ma garanayo shariif xasan haddii baydhabo la geeyo jawaari in lagu bedeli karo aadan madoobe maxaa yeelay jawaari iyo shariif xasan isku qaanad bay galayaan awood qaybsiga xisaabtu laakiin waxay tilmaami lahayd haddii agaasimaha madaxtooyada oo kale senator xuseen sheekh maxamuud haddii baydhabo la geynayo in aadan madoobe booskiisana jawaari lagu bedelo laakiin waxaa geed ka go-an oo la isku raacay xasan sheekh maxamuud iyo tiimkiisi aadan madoobe maadaama baarlamaanka uu la saftay aadan madoobe ee maarkayse uu uga baxay dagaalka xasan sheekh maxamuud baraawe iyo shabeellada hoose duulaanka lagu yahay state-kaasina meel adag uu isla taagay awalna state-kaasi weerar baan ku nahay nala gal la yidhi uu gadaal uga siibtay qorshayaasha ay damacsan yihiin maadaama uu og yahay isaga meesha laga tuuraa la yidhi marka aadan madoobe isagana waa lagu maqan yahay lafta gareen in la tuuro shariif xasan la geeyo aadan madoobena in la tuuro sidaasaa qorshaysan aadan sidee loo tuurayaa xildhibaanada ayaa la rabaa in loo adeegsado ay tuuraan taasaana keentay maalintii shalay ahayd in baarlamanka uu shiriyo aadan madoobe isla markaasna uu yidhaahdo waa in lasoo xaroodaa waa in lasoo xaroodaa baarlamaanka waa inuu soo xaroodaa markuu lahaa aadan madoobe ujeedada uu kalaa waxaa weeye nimankan damuljadiid iyo xasan sheekh maxamuud waxay ku leeyihiin xildhibaano oo golaha wasiirada ay ku dareen baarlamanka markuu shiraayo qoliyo wasiire ah xildhibaanana ah ayaa soo xaadiraaya marka baarlamanka inta badan hadduu maqan yahay kuwii golaha wasiirada ku jiray iyo kuwo lacag la soo siiyey ayaa ajendayaashoodu ay ku fushan karaan aadanna ma diidi karo laakiin marka xildhibaanadu ay dhooban yihiin yacnii golaha wasiirada kuwa ku jira oo damujadiid ku safka ah waa laga tiro badanayaa si marka aan loo boobsiinin aadan madoobe ajendayaasha ay wataanna macnihii baarlamankii iyagoo ajendayaasha guracan ay iska celin karaan maqnaanshooda aan looga faa'iidaysan aadan wuxuu leeyahay marka dalka nimankan aan ka qabanno weerar weeye waa markii ugu dambeysay ee dalka toos ay ula wareegi rabeen oo baarlamanka awooddiisana ay wiiqi lahaayeen si taasi aanay u dhicin aadan madoobe hadda wuxuu shalay uu shirka u qabtay baarlamanka soo xarooda ilaan baarlamaanka ballanta waxay ahayd in ay kulmaan maarkayse khamiista laakiin sababta uu usoo horumariyey waxaa weeye waa la iskhilaafay cabdixaashi isaguna way kulmeen iyo aadan isagana shalay toole macnihii sidoo kale xildhibaanadu yaysan maqnaanin ayuu lahaa marka cabdixaashi iyo aadan madoobe meeshaa way isku xiran yihiin cabdixaashi iyo xasan sheekhna waa dab iyo benziin isma arki karaan saa awgeed marka aadan madoobe haddii la siibay cabdixaashina waa lagu maqan yahay bay ka dhigan tahay marka aadan madoobe isagana in meesha laga saaro ayaa go-aan lagu gaaray caawa lafta gareena laga saaro kadibna shariif xasan marka meeshaasi la geeyo ninka la yidhaahdo shariif xasan uu qalinka ugu duugo shabeellada hoose waxay rabaana ay ka samaystaan xildhibaanada ay rabaana ay usoo saaraan sidaasaa ma arkaysa go-aan lagu gaaray cawada villa soomaaliya sirta culus oo aan ku siin karno oo 99.9 aan xaqiijinayno 99 ilaahay baa dhihi kara goobjooga aanu ahayn waa taas
qorshooda ma fuli doona baydhabo iyo state ka mailand mise ma fuli doono aniga ma ogi had walba waxay ku xiran tahay sida dadka digley mirifle iyo hoggaamiyahooda lafta gareen iyo aadan madoobe ay isaga difaacaan aadanna ma jiifo nimankan khiyaanadooda iyo sirtooda uu garanayaa dagaal buu u tafaxaytay dagaalna hadduu bilowday baarlamaanka iyo xasan sheekh maxamuud waxbana la ysku reeban maayo professor maxamed cosoble maxaa loo keensaday isagana cosoble waa nin warsangeliya sidaan hore u sheegnay ama aa wada ogtihiin oo abgaal ah isaga danta laga leeyahay waxaa weeye dhanka fangaraynta nin lacagle waay maadaama nin lacagle uu yahay ballanqaad waxaa jira dowladda saamigiisii iyo ganacsigiisii iyo adiga kontraadyo inuu fangareeyo marka qoliyahan hadda kulmay marka caawa waa qoliyo gruub iswato waay shariif xasan ayaa kaga qayb galay digil iyo miriflo dhan caawa feeriya mursalkii maanta ka qayb galay xataa lama keenin cumar cabdirashiid iyo cabdiweli cali gaas iyo xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed iyo ninka la yidhaahdo xasan cali kayre xasan cali kayrena uu ku jira caawa haa xasan cali kayrena wuu fadhiyay villada waa hilmaamay hilmaan hadali kuma jiro waa tiim iswata kow xasan cali kayre iyo sheekh shari iyo shariif xasan waa seedi sidoo kale sheekh shariif iyo sheekh shariif iyo shariif xasanna waa wiili aabihii gabadha shariif xasan waxaa qaba maarkaysa ay u dhaxdaa sheekh shariif cumar cabdirashiid waxa weeye ra-iisal wasaaru u ahaa ninka la yidhaahdo xasan sheekh maxamuud waa ninkii deni lagu bedelay deni markuu wasiirka qorsheynta ahaa oo ninka mareexaanaan ridaynaa adaan kaa dhigaynaa la yidhi waa tii looga baxay oo maarkaysa cumar cabdirashiid uu ra-iisal wasaare ka dhigay xasan sheekh maxamuud dhankaasay iska raacayaan cabdiweli cali gaasna laka dalika marka tiimkan waa tiim isleh oo wada socdo waay sheekh shariif xasan sheekh maxamuud hadda kulli isku jid bay mareen amaa shirka guud ahaantiisii ee dekay lagu qabtay marka laga reebo maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan oo xasan sheekh aada uga soo horjeeda oo tiimka nabad iyo nolol ah oo lafta gareen macnihii inta taagan ah iyo cali maxamed geedi oo nabad iyo nolol ah labadaasi besaa ku jira cid kale oo ku jirtaa ma jirto inta kale waa isku tiim waa raggii wada qaraaban jiray oo islahaa shariif xasan cawada marka furkuu tuurtay wuxuu ku yidhi ballanlaawaa tahay xasan sheekh maxamuudow maxaan ballanlaawo ku ahay saasuu yidhi wuxuu yidhi ayaan dhaweyd baydhabaa na geysay markaasaa nooga baxday heshiiskii ayaan dhaweyd aan wada galnay annagoo ku wada jirna oo nooga soo baxday haddana golaha wadatashiga inta la fadhiisatay sanad sanad macnihii aa ugu dartay ballanlaawaa tahay haddii ballantii aadan fulinin lafta gareen meesha intaa ka qaaday aniga aadan igeynin tii kugu dhacdo waad arki doontaa buu yidhi shariif xasan xasan uu u goodiyay caw madaxtooyada gudaheeda sheekh shariif aa soo galay isagana wuxuu yidhi zuumka annaga wax kaloo aan ku weydiinaynaa male lafta gareen oo meesha ka baxay shariif xasan oo meesha baydhabo aa geysa bes taasaan kaaga fadhinaa shaqadaasaa loo dhiibay amaa jawaari jawaari maanta waxaan ka quustay kadib markii maxamed xuseen rooble uu baxay gaarigiisi uu qaatay guriga professor jawaari uu tegay shalay uu macnihii guriga jawaari macnihii maxamed xuseen rooble gaarigiisi uu sida kamaradda aa ka aragteen fashilka dhacay guddoomiyeeni dhammaa ee soomaaliya federaalka digil iyo mirifle maxamed xuseen roobleaa gaari kusoo qaatay shirkana keenay waa loo wada jeeday haddaba jawaari sidee buu noo mateli karaa iyo shariif xasan maxaa lafta gareen iyo aadan madoobe iyo dadka kale maxaa shirkan loogu yeeri waayay sababtay tahay lixdii gobol markii la kala goynayeyna ragga mas-uuliyiinta ahaa iyagoo taagan dhulka la kala jaray digil iyo mirifle jawaari guddoomiye baarlamaan uu ahaa ninka la yidhaahdo shariif xasan sheekh aadanna dee ninkii lixda gobol kala gooyey oo maarkayse bakiin dadka ku ururiyey ayuuba ahaa hadda aan kula hadlaayana guriga ayaantii baydhabo markii xasan sheekh iyo tiimkan mucaaradka ay aadayeen labadii guri uu kiraystay shariif xasan ilaa iyo hadda kiradooduu dhiibaa waxaana ugu jira oo u waardiyeeya nin la yidhaahdo hal guri cali taagay nimay dhahaan oo staafka
روبو كميد أها أما معني موبيلاد واحد جري وكسو تغي إيوه قريقة كالنين أي دهان هبل حراو لبدا سنين أي أكل جوكتا لبدا قري كرودو ده بالكستكو ما باقطو صوابت قريها سيباي دبكويا إلا إساقوانا معني جوغين قفنا أن أود جنين معني واردية يكرا وقدي بوحاوي شريف حسن ده ماركي سي إن ماشاسي وعرقلات يوارر كسامين أيوه oo maamulkaasi uu rabo inuu dib u qabsado oo sii baabiyo isagoo hawiye shaqaalo ah meeshaas ay ka muuqataa xasan cali qeyrana wuxuu yiri shariif xasan hal dadajiyo geynta baydhabo danteeno dhan iyo shidaalka aan rabno inaan boobno dhulka digil iyo mirifle waxna lafta gareen baan naga hortaagin marka lafta gareen saaxib tuuta gasho marka digil iyo mirifle adinkana tuuta gashada waa la idinku soo duulay dagaalkuna waa degdeg iskudah malahan sheegis baan leenahay villa somalia shirkaasi khayaanada makriga ayaa cawada ka dhacay aadan madoobe ee lafta gareena loo shawray sidoo kale in digil iyo mirifle la baabiyo la qabsado wixii horena waa ka noqonay in la yiraado